guud ahaanba gobolka awdal iyo deegaanada hoose maadaa ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey imtixaanada shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. waxaana madasha xiritaanka goobjoog ah mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka awdal. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xafiiska imtixaanada gobolka awdal iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boorama, waxaana yidhaahdeen runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula maasha allah, ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhawaad 4,500 oo arday ayaa imtixaanka ka qayb galaya bay ahayd. waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa mahadnaqa Ilaahay ka sokow hawlwadeenadii imtixaanka ka shaqeynayay. guud ahaan 14-kii bisha waxaanu si rasmi ah u soo xidhnay imtixaankii dugsiyada dhexe, oo maanta ay tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmi ah u xireynaa oon dugsiga sare Uba Yaabinu Kacbe magaalada Boorama si rasmi ugu soo gabagabeynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan u soo gabagaboobay. guud ahaan gobolka awdal iyo degmada Booramaba ardaydii imtixaanka ku gashay sida quruxda badnayd, qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen waan uga mahadnaqaynaa. ay u qaateen dardaarankii maalinkii ugu horreysay imtixaanka aan u furaynay aan u dirnay ee ahaa inay si xasiloonia deganaashaa inay kaga qayb qaataan, waan uga mahadcelinaynaa inay maanta maxaydaan aanu mirihii joogno. guddoomiyaha waxbarashada gobolka awdal iyo xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa yidhi guud ahaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay 32 goobood ee imtixaanka lagu galayba meel kastaba si qurux badan oo sharaf leh uga dhammaatay. imtixaanka oo 12-kii bisha aanu furnay maanta oo 16-kii bisha tahay baan kusoo gabagabeynaa dugsiga sare ee Uba Yaabinu Kacbe, laakiin areaska kale oo dhan xogtaanu ka helano dhammaantood sidaa iyo sharafta iyo karaamada iyo quruxdaasi ku dhammaatay. maanta waxaan halkan u joognaa in aynu boogaadin iyo duco aynu u dirno ardaydii Jamhuuriyadda Soomaaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafisay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, imikana ku sugan dugsiga sare Uba Yaabinu Kacbe, inaan dhinahno maadaama oo ay ardaydii aynu u soo tacabaynay ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa dhammaan. Exaamku maanta ayuu soo gabagaboobay, wuxuuna bilaabay 12-kii bishii Juun ilaa iyo 16-kii. dugsiyada dhexena waxay dhammaadeen 12-kii bisha ilaa 14-kii. marka waxaa mahad iska leh allah, ilaahay baa mahad leh. alxamdulillah, alxamdulillah baan leynahay. malaayiin malaayiin mara noo suuro geliyey inuu imtixaankaasi nabadgeliyaan noogu soo xilmo gobolka awdal. Tirsaaw Cumar Macad Uuliyo, Telefishinka CBA, Boorama.